gabadhaana waxay leedahay assalaamu calaykum iskaashi famili waxaan wataa arrin in la igala talyaarabaa waxaa jira wiil afar sano ka badan wada soconnay labadii sano u horreysa ee xiriirkeena ardaya ahayn markaas jaamacadda dhiganaynay garab wuuna igu siin jiray lacagta jaamacadda wuu iga dhiibi jiray waa isku fiicneen waxaan ku heshiinay markaan jaamacadda dhammaynay inaan isguursanno markaan dhammaynay ballankii wuu ka baxay sanad iigu dar oo idhahay waa ugu daray halkiisan isjijiid xiriir fiican ma jirin danayntii horena meesha oolin ugu dambeyn halkiisana wuu dhammaado isla sidii oo kale ballankii wuu iiga baxay weli waqti aan u baahanahay wuu dhahayaa asagana dhaqaalo ahaan qof wax haysto weeye hadduu jaamacad kaa bixinaya waxuu haystaa ganacsi leh markaas wixii ka dambeeyaan go-aan ka qaatay asagana igama haro meel kasta xitaa haddii aan ka baloo gareeyo lambaro cusub igala soo hadlaa iga soo raadiyaa anigana xiriirkaas dheer waalidkayga igu dhibsaday waana jeclahay markasta waxaan rajeeyaa inuu iguursado isagana markasta isoo waco wuxuu dhahaa calafkeenaa dhiman samir yeelo anaa kaa jecel inaa xaaskayga noqoto waqtigana waa sii socdaa yacni waxaa igala talinaysaa qofkaas waa ku guursanaa run iyo been waxay tahay waan ku wareeray waan ku wareeray sababtoo ah markasta ballanka wuu ka baxaa sidaa u aragtaan bliis taladiina muhiim u ahay qofna weligay ma kala tashanin waayahay u maryama gabadh walaasheena taladeeda haddaan siino u maryama horta iyada niideeda wanaagsan tahay waaysan soo maaha guur xalaal waaysan soo ma ayay doonaysaa inay maxala dhowrsanaato qofkiina ayaa ay ku heshiiyeen inay isguursadaan balan isla galeen balanta inay oofisay diyaari u ahayd mar walbana way oofinaysay inay oofinaysa waxaa ku fahmaysaa mar walba uu ku daro yuu ku daraysa iyadana way sugaysa waaysaan soo maahan tan labaad maryama ku waxay dhahda horta waalidkayga waa igu dhibsaday xiriirkan maxaa ka fahmay meesha ila xiriir iska soconaayo oo meel uu kusoo dhammaanayo uusan jirin hadda waa lagu dhibsanaa kaa iska dhaaf waalidka xiriir dheer inuu kugu dhibsaday yacni xiriirka ninkaas markaas aawada xiriiraysiin waqtigaas taleefonka intaas saacad isuhaleysiinibuu arkaa waalidkaaga walwaal ku tahay isagaba waayo maxaa la dhahay hadda aad qof aan soo jeedin yaa horjeed aan ahaynin waalid maantanan waxaa waaye walwalaa qabanaayo qofkaan yacni gabadh yaa waaysaan soo maahan yani waxaaba ka jecelayaa waalidka uu farxad ugu filan yacni intii xiriirkaas labadi lahay ninkaan inuu nabad ugu imaado yacni sharaf inuu ugu imaado ku guursado taasay ka jecelyihiin lakin isku shukaansada hadii rabtiin sax marka markaas guursaan miyaa yani waalid saasuu ka jecel yahay inuu maxala loo imaado gabadhiis lagu soo doonto maxala la guursado waasaan soo maahan laakiin marka hadduu waalid kugu dhibsanayo xiriirkaaga xiriir dheer inuu yahay maalin akal lagu soo celcelinayo maxala faa'iida ma lahan tan kale waxay tiri oo maryama wuu awoodi karaa inuu guursado yacni mise wax sabab oo ka reebi waayo maanta inuu guursan karo dhaqaalahaan ama wax maxaa dhahay sabab kale maysan sheegin waas laakiin inuu guursan karo dhaqaale inuu haysto way sheegtay laakiin inuu guursan karana had meesha way ku jirtaa laakiin muxuu guursan la-yahay muxuu umaan la-yahay maxaa loo la-yahay mar balanta muxuu ugu darooyaa waasan soo maha yani wuxuu leeyahay wax calafkeenaa dhiman inaa ani xaaskayga noqotay anigaa kaa jecel taas mamarsiiwaysababtoo ah dadaalaa wuu gaaraa ma fahamtay dadka waxay ku mamarsiyaa calafka laakiin qofku markuu istaago oo sheygan uu waxa aa qaban lahayd haddaa mar uu istaagtid yacni aad dadaashid ilaahay yacni dadaalkaa burburinaya in allah laa yadiicu ajra almuxsiniin yani shay walba inta baahidiisa ee ku haysa aad bursanaysa aa bursanaya been maantaas sax yani mar haddii maxaa ladhahay baahida ee istaagto adoo rajo dhiga camal waay may fahanta hadda rajana ma lihidid haa markaas waxaa leedahay califkaa weli eh califkaasaan eh ma ahan waaysaan soo ma asbaabta la imaaba horta waaysaan soo maahan waddadii soo qaad soo soco ilaahayna u tala saaro waaysaan soo maahan ilaahay khayrkiisa weydiiso marka haddii adiga gabadha aadan rabin
halugoynin waqtina ka qaadanin taas lugoya oo arkaa aan halugoyni xataa ma lugoya lugoya oo arkaa soo ma sanada ee jaamacad ee ku jirta in hadana sanad ugu sii daray hadana ugu sii daray hadana wili oo sii leeyahay aan calafkiya dhiman ha marka iyo kulugoynin kaas aan lugoya oo arkaa kulay yani sababna mu sheegoy yani guurka ku dhigoy ha ma sheegoy heer waalidka ay ku dhifsadeen ha marka inuu sheegaa laga rabaa si walaalay mi aha waa ku soo socda ee imi ku soo socday hay u tashan wax la garto waa mugt qof marka runta u sheegteen oo ka daneysana laakiin ina may meerisid wax ku fahma ina maxalla beenbeen aan wadid waa san soo marima marka haddii waalidkaagu u dhifsanoyo iska daa calafkaaga beesha ku maxalla uu ku jiro ilaahay baa maxalla ku keenaye yani waxay tir meel kastoo aan ka balowdana wuu idaba socdaa taleefan cusub loo iga soo caalam mar cusub ee taas maxay soo kordhinaya marka hadduu inta kasoo galo inta kasoo galo wax faa'iido hadda ay leedahay ma jirto dhaqaal la'aanna ma hayso yani dhib kaloo hadda dib gadaal oo ugu baxayna ma hayso inuu wax ku cadday ku sheeg walaalay miyaha waxa ugu weyn oo ka hor istaaga waa dhaqaalaha hadduu dhaqaale haysto oo yani waxa uu ku guursan karaa hadduu haysto uu qof uu jecel yahay uu ku soo war adoo jaamacad dhiganayso ku guursan karee sax ila jaamacadu igu bixinaa dhaad markii lacayn jaamacadu waxa wax yani ha yani qofku wax yar xataa hadduu haysto hadduu ku jecel yahay ku guursana xataa adoo jaamacadda dhiganayso uu ku guursan kare ma fahanta waqtigaas uu ku guursan kare yani wax maanta oo ka hor istaagayo ma jirto ma fahanta dadaalaan wuu gaaraa haddii ilaahay hadduu la kaashto wuu samayn karaa because waxa uu samaynayo oo uu dadaalayo wuxuu ilaahay raali ka yahay waa ma fahanta sax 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 marka ilaahay wixii uu raali ka yahay uu ku fududeynaya yani waxa ha qof walba dhow ha qof walba guur doonaya ilaahay asaa ballan qaadaba qof walba guur oo yaafaa hataa labada haysanin waa u barakeynaya dhay ilaahay marka ilaahay asaa maxalla ballan qaadab inuu garab istaagay qof walba doonaya dhoorsoonaan iyo xirmo doonayo inuu maxalla garab istaagay ilaahay asaa ballan qaadab ilaahay wuxuu dhahay in yakoonu fuqaraa يغنيهم الله من فضله ما فهمت هذا الفقرية هنا إلهي يا بريم حال الله يفضل يسوع غني أجدها قايس عن سوما ها مرك جور كمر وب إلا فضي وضدي محل لها لو مر لها هذا لو مر أي مر وب محل لها دين تين نفرسا قايس عن سوما ودك كون عكس نقول خاض مجرته وود الله جب حواي محل لها حمانت في تنك لو بد بعدوا قايس عن سوما مرك وضدي هذا حرنت هاي meel maray malahan waaye asina meel buu ka soo galo blog ka saar ama ka saarin wax ay soo kordhinayso he malahan en ila talida waxa kuugu soo gabagabeynayna maadaama adiga aad jeceshahay asagana aad leedahay uu jecel yahay aad dhaho suwili yani meel kasta yani tashwiishku kuugu furaa waxay tahay ma kasay inay jecelkiisa sheegay tashwiishku furaa waxay tahay yani meel kasto ka baloogo uu isoo raadinayay tir si aa yani tashwiishkaas uu ku galinbo إن وحدتك تاع صلاة الاستقارة تكو شر هدوكو يهن إلهي هكو في خير هدوكو يهن إلهي هكو فجي صلاة دا ساو جواب دك دك أكيه لي سعم فان أضو مسكح دا دكو فيو قلبي غاقن وقسن كجرين أذيك هوا يعني كبيرانا يبادو شر كو يهن أما أصابو ويني سابو ماشي بلوغي دي وكاسو قل قلعي واكويني واكويني إن شاء الله تاسي ينكو سوق بقوينينا إن شاء الله وحرجينا يسيد ونقصي إنا كوغسو جوابي وحولة لنا ها أدقان سيد ونقصن ووركينا إطلادين أتكد منيسو سيد ونقصن وحي محلة ونقو كالبحو أيات قادنيسا إن شاء الله وحي كالوات كتيجيسا إذن كنا أصحابتا ولا صوت لين كرتين ولا شينا أنا قلت لكن تلدينا وحتا أدن وما سنتين مركلة سيد ونقصن أنو قرب تاقنتين خير كوناق أنو لجعشين كومنتين وقلوح البضن سوق جر لين قلنت إيه دعا ويا أصحابتا مركل واحد اللي نهاي إسكاشتو ما كفتو هذا بالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.